ولكن هناك اشخاص يجب ان يكون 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 مدحديدا غوبل قطبنر سلاسة عمانوكو اعترافني حالكان هو حفيسك قوده ورسياسيات كرتو وكله يهي مغالادا بورغا يحارونتا غوبل قطبنر وحاماتا شير ترايد كوقبتاي مسوليين تا ورسياسيات كرتو غوبل قطبنر يقار كميدا تاقيرياشا ورسياسيات كرتو يغونا تاقيري قوامدي دوانكا صوبحي حبنا حفلين تا ورسياسيات كرتو يغونا تاقيري مسوليين سرسرو وحلكا كغاداي بدوميها ورسياسيات كرتو وأنا أشاهد أن أميرتا وأميرتا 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 وأنا ku taageersanahay rajayn isku tuubnaato oo aan la kala furfurin cid kasto taatal ku qaadatay magaca rajo oo doonaysan in meelo kale kaga sheekeyso anagu diyaar ma nihin diyaar waxaanuunahay isku duubnida rajo waxaanana matala gudoomiye Cabdullaahi Axmed waxaanu insha Allah rajaynaynaa inoo dhamaan isku duubnaan doono gobolki Togdheer iyo degmooyinkii ila qorluguud ee degmooyinka xukuumada dhan waa dhameystiranahay gudidi ba joogta xubnihii kala taageerayaasha ba jooga dhammaan waanu ka midaysanay mowqifka inaannu isku raacno gudoomiye Cabdullaahi iyo gudida fulintu go'aanka ay gaareen shalay halka waxaan isugu nimaadeynaynaa taageerayaasha ururka Reejo ee gobolka Togdheer inaan taageero go'aankii ka soo baxay gudida fulinta iyo gudoomiyaha ee ururka Reejo waxaan ku taageeray sida gudoomiyuhu uga saareen iyo gudidii fulinta uga saartay iyo gudidaan shacab uga saartay dhibanka hore galay shaqada aan ilaahin sidaas aan ku taageeray daawnaay ururka Reejo madaxdeeda gobolka Togdheer sidaas aan ku ictiraafnay waxa jooga halkan kuwii degmooyinka ee ururada uga furaa qoryaale gabagabe ilaa afar degmaa jooga halkan iyaguna sida ayay hadii ay ka dhigo diyaar ugu yihiin inay ugu noqdaan oo u bayaamiyaan oo siyaasadda Reejo ay qaataan anagoo ah asxaab fara badan talabo waxa weeyaan iyo dhammaan taageerayaashii ururka Reejo waxaanu caddaynaynaa inaan taageersanahay bayaanka ka soo baxay gudoomiyaha ururka siyaasadeedka Reejo mudane Cabdullaahi Axmed waxaanu halkan isugu nimay inaanu taageerno gudida fulinta iyo gudoomiyaha ururka Reejo anagoo ku taageeraynaa mowduuca uu isagu maxaan ku dhahdaayay uu gaadhay iyo go'aanka uu ka soo saaray dadka wax yare fidqaladheeyey anagu meesha waanu imanaanu cid a taagno iyo inaanu cid aflagaadayno laakiin waxaanu ku taageersanahay go'aanka ka soo baxay gudida iyo gudoomiyaha anagu waxaanu taageerayaashii Reejo ururka bari baanu nahay gaar ahaan degmada Qoryaale ku soo dhawaada barasho wanaagsan soo dhawaada asxaabay waxaan leenahay waa in la shaqaynaynaa hareeraha la taageeraynaa anagu cidna taaban mayno cidna wax ka sheegmayno Soomaaliland waa suuqa ayay mid laakiin ururka Reejo aanu nahay waan ku soo halgannay waan u soo dhimanay Reejo waxaan doonaynaa rajadii dunida inay noqoto waxa weeye wixii haddii la ay ka dhigaayo sharafta iyo nadaabka ay soo saartay gudida sare ee Reejo ee ka soo yeedhay ayaa naqusteeyay xeerka ay soo goysay kaasaana ku dhaqmaynaa maanta madashan waxa kaliya la isugu yimid waxa weeyaan taageerad la taageerayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Reejo iyo ambaareen la ambaareedayo cid kasto ku hadasha afka Reejo oo aan hoggaanka sare xisbigu u dhameyn hadalkana looma hadlo ana haday maxaa haday baa loo hadlaa marka raggii horeyga horeeyay iyo dadkii horeyga horeeyay mudantaaba hadalka intii uu wacna jeegay aniguna waxaan ku darayaa qodob maxaan leeyahay gudoomiyaha iyo xeer hoosaadada xisbiga ha loo hoggaansanaado cid kasto afka Reejo ku hadli karaysaana waxa weeyaan hoggaanka sare xisbiga oo dhameystiran kulley saaka shirkeena wuxuu daaran yahay go'aankii gudoomiyaha ururka siyaasadeedka Reejo in lagu taageero go'aankaasoo ahaa in xubna ururka dee baawar isticmaalay teetal aan lahayn dee amar ku qaatay marka gudoomiyaha go'aanka uu soo saaray waanu ku taageereynaa
إلى كتاب رسول الله قدومي عبد الله ورقدي وصوص عري ما يصير ويتو هدي أنا وايد تغيري عشان قبل أكتوبر وعم أقول كعذينا إلى رسول الله قدومي عبد الله ورقدي يوغان كسرة إلى ركرت وصوص عري دمان مدح بقبل كاي دمان بات تغيري عشان قبل قوة حيو تغيريه تغير سنة هذا الكسر ياري قدي دفلين تيجي قدوم بيها وركرت شو دمان بدأ قدوم بيها كله نهاي مدح إيو تغيري البوح نقول رأسنا هاي هذا الكسر وات كنت سقاده سو هرمرن تورك مدح سنين دمنا بقول مدح سنين المامو كان قدي دفلين تيجي قان كسر ياري قدوم بيه عبد الله أحمد إن أدون تغيرينا محمد كافي MMTV برو usowre golo jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dhaha balaas